ما هدافها وانا قدسها وحيد عيبا لكي سعيها وطني قدبتها الوضو وما هدافها وانا قدسها وحيد عيبا لكي سعيها وطني قدبتها الوضو الوضو سوما للان الوضو السهم دار له ayaa labada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada waftiye madaxda labada dalba dhaxmaray waxaan ka wada hadalay si xoojinta iyo adkeynta xiriirka iyo iskaashiga muddada dheer u soo socday dalka Itoobiya iyo dalka Soomaaliland ee xagga ganacsiga iyo nabadgelyada iyo arrimaha siyaasadda intaba waxaan ka wada hadalay sidii maxaan ku dhahday Soomaaliland iyo Itoobiya ay uga wada shaqeyn lahaayeen qalalaasaha iyo mashaakilada ka taagan maxaan ku dhahday guud ahaanba geeska Afrika iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wada hadalkii muddo xoogaa ayaa hakaday in doorana socday saragida doorana maxaan ku dhahday laga galay saxan leh Soomaaliya iyo Soomaaliland arrimahaana si wanaagsan baan isula la fakurnay si wanaagsanna waa la isula fahmay wada hadallada iyadina inahaasay ku koobnaayeen shirar kale oo googoosya ah oo dalka gudihiisa iyo dad mas-uuliyiin oo kalena waftiga way sarkeen madaxweynaha iyo wasiirada labadaba saasaan ugu soo nabad qab noqonay barkani muddada labada cashaa qaatay isla mar ahaantaana uu madaxweyne Muuse Biixe Cabdi iyo waftigana hogaaminaya booqashada rasmiga ah ku tagay dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa laga dareemayaa saansaan ah in dowlad badan oo labada waddanba ay soo wada gaadheen si fiican loo soo dhaweeyay madaxweynaha iyo waftigiisa protokol sare oo ilaaya calanka Soomaaliland iyo calanka Itoobiya isbarbar yaaleen protokol meeqaam sare leh oo aad iyo aad u wanaagsan baa maxaan ku dhahday nala mariyay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo golihiisa dowladda ee muddadii aanu joognay sidaad iyo aad fiicanna noo soo dhaweeyay maamuska aad iyo sareeyana nala mariyay xidhiidhka Itoobiya iyo Soomaaliland ilaa iyo intii Itoobiya maamulka ka dhisan iyo ka Soomaaliland ka dhisan waa xilli isku waqti ah 1919-kii ayay labaduba tahay ilaa xilliga ilaa iminka wax iska bedelay ma jirto cidda haasaasaheeda iyo mala awaalkeeda iyadu dad dariiq khaldan barisay iyadu waa meesheeda labada dowladeed way wada shaqeynayeen laba safaaradood baa u kala jooda Soomaaliya.